علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السند كسو دوا دوا ورك صباح نمي علن سيد ميديا وصباح نمي أربعة أخذ بحساسي أي نصو صعد فضلا نلا جوك حق حساسي قدومي آذن مدوبي أوكو أمري تليا شعيد مدى إني سنقا ذن أمركا مدحويني هوري صوماليا محمد عبد الله فرماجي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي قدومي هقلها شعب كبارلمان كفيدرالك صوماليا مودان الشيخ آذن محمد نور مدوبي أيا يسوق ييري دمان سراكي شاوغو سرعي سعيد مدى قلبك سيدا شركان أو ديرة دلغو ساري حالة دا أمنيق الدورشوين كدلكا سراكيش عيدان كا ايا لوغا ديگي ان ايسان كومل من سياسة دا دالكا امنيقا دورا شادا اي كاغا امر قاتان كدوميها غلاها شعبكا انتا لغو جيرو مرحالة دا هكالا غوركا اهي إلا او دالكا يالان ايو مدحوين عصوب ايا لغو يري امر كاكا صوب بحاي كدوميها عصوب بارلوان كا فدرالكا صوماليا كدوميا آذن مدوبي ايا دردر لصوب بحاي امر كا فرماجو مقادن كرتان امر كا رئيس الوزارة محمد حسين روبل مقادن كرتان كيغا او كليا dabar jabhu gan ayay ku tahay maxamed abdullahi farmaajo labada aqal ee xilibanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ayaa yeelanaya kulan wada jir ah kadib fasaxii gaabna ee ay galeen ajendaha kulanka maanta ayaa ah doorashada xubnaha gudiga isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee qaban qaabada doorashada madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kulanka ayaa ka dhacaya xarunta golaha shacabka ee filaha Hargeysa oo ku dhex taala filaha Soomaaliya xilibanada ayaa fasax gaaban la siiyay maalmihii ka horeeyay ciidda waxaana socotay dardargelinta doorashada madaxweynaha dalka waxaa xusid mudan in wali aan xal laga gaarin khilaafkii ka dhashay xilibanadii buuqa ka kiciyay xarunta golaha kulankoodii ugu dambeeyay xilibanadaasi oo gaaraya 32 xubnood ayaa laga soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaar ee gobolka Gedo waxayna kulankii ugu dambeeyay isugu tageen hoolka golaha shacabka federaalka Soomaaliya halkaas oo buuq xoogan iyo dagaal uu ka dhashay lama oga talaabada ay maanta qaadi doonaan xilibanada golaha ka soo galaya gobolka Gedo kuwaas oo dhawaan gudoomiye Sheikh Aadan Madobe uu sheegay inuu ku xalin doono hanaan lagu wada qanacsan yahay kadib markii uu sameeyay la tashiyo badan dhinaca kale ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabada 3da May oo ah maalinta xurriyadda saxaafadda adduunka waxaana uu amaanay kaalintii muhiimka ahayd ee saxaafadda iyo hawsha adag ee wariyaasha ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed warbaahinta Soomaaliyeed waxay kaalin laf dhabar ah ku leedahay sare u qaadista wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed soo bandhigista xaqiiqooyinka jira iyo waxbaarista bulshada waxayna ku soo shaqaysay daruufo adag taas oo ay mudan tahay in lagu bogaadiyo ayuu ku yiri qoraalkii ra'iisul wasaaraha dalka federaalka Soomaaliya oo hambalyo u diray wariyaasha Soomaaliyeed ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhiirigeliyay saxafiyiinta in ay sii wadaan shaqada muhiimka ah ee ay dalkooda u hayaan isagoo xaqiijiyay in ay lama taabtaan tahay xurriyadda saxaafadda oo ah mid ay shuruucda dalku damaanad qaadayaan ra'iisul wasaare Roble ayaa gabagabadii qoraalkiisa waxa uu guulo iyo horumar joogto ah u rajeeyay wariyaasha iyo guud ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya maalinta saxaafadda caalamka oo ku beegneed 3da May dhinaca kale waxaa gabi ahaanba istaagay shaqadii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Baledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo si maalinla ah duulimaadyada u tagi jireen una soo bixi jireen sababaha ugu weyn ee istaagtay shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Baledweyne ayaa waxa ay tahay kadib markii roob xoogan ay magaalada ka da'een taasoo keentay in biyo badan ay fariistaan garoonka oo ah dhul bacaad ahi warar aan helna ayaa sheegaya inay dib u dhaceen dhowr duulimaad oo ka degi lahaa iyo kuwo ka imaan lahaa magaalada Baledweyne taas oo sabab u ah roobka saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baledweyne ee gobolka Hiiraan maamulka Hirshabeelle oo ay isaga kala dambeeyeen 3 madaxweyne ayaana ku guuleysan in ay dhisaan garoonka diyaaradaha Baledweyne si aysan hakad u gelin shaqada garoonka maadaama maamulka uu dhaqaalo badan ka helo dadka reer Baledweyne ayaa ku qaba dhibaatooyin kala duwan markii uu roobka yimaado hakadna ku yimaada shaqada garoonka diyaaradaha waxaana dib u dhac ku yimaada safarada caafimaadka iyo kuwa kale oo ay u imaan lahaayeen magaalada Muqdisho iyo dowladaha dariska laha Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Hirshabeelle fashil xooggan ayaa ku dhacay maadaama ay tahay magaalada Baledweyne halka magaalo ee ganacsiga ama dhaqaalaha ay ka helaan maamulka Hirshabeelle garoonkii diyaaradahane sanooyinkii lasoo dhaafay markasta markii uu roob da'o sidaa ayay u joogsadaan duulimaadyadii ka degi lahaa ama kuwii ka dhoofi lahaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam wa bacd
masuuliyiinta boqorada iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhalinyarada iyo saraakiisha iyo dumarka iyo in allaaliyiinta joogta dhammaantiin waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad, mudanayaal iyo mar weyn, walaalayaal, waxaan marka hore rabaa inaan idiin sheego, horta hadal badan baa iga hormarayo hadalkii wax alaalay waxaan oran lahaa waa la yidhi. Hadda waxaan dib ugu laabtaa oo iska yar. Waxaan keliya oo rabaa inaan maanta aan habkii ka yara duwan aan awal ku maaragtay dhaqmi jirnay ama dowladiina soo marnay ka yara bedelan oo magaciisa la yidhaahdo war kitaabka qur-aanka wax lagu maamulo. Kitaabka macnihiisu maaha in sida dadka qaarka ugaato la yidhaahdo wax walba dee qaala iyo gayla in laysku khilaafo oo maaragtay dadkii diintii inta axzaab camal loo isticmaalay aad moodo maaragtay muqtadiyan iyo ma'muuman ninba war waa isku mid iyo waa kala la wada kala leeyahay weligay maanu arag. Maanta ka hor dadkoo dhan waa isku haystaan muqtadiyan ma'muuman waa kala la iyo waa isku mid bisigaa kor waa qaadaa iyo hoos waa loo qaadaa. Waxay isku haystaan qoomada diinta lama arko axsaab bayna noqotay diinta dhan waxaa laga dhigay axsaab tiro badan in axsaabtaa laga daayo diinta oo kitaabkeenni qur-aankaan qaadano oo ilaahay darti iyo midnimadeeda iyo allah iyo nahuuntay baryadiisaan ku noolanaa rabnaa. Cid kaloo la baryaa ma jirto, ilaahay waa la baryaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War afkaan u dhacnay god baan ku sii soconnaa. Waxaad moodaa maaragtay in laga tegay toobaddii oo dadkii ay maado xoolo iyo maaragtay diin lagu raadinayo jago iyo maaragtay qabiil lagu raadinayo maaragtay jago lagu raadinayo ummaddii oo la kala soocay walaalayaal waxaas ma shaqaynaya, wax shaqaynaya maaha. Aan kitaabkeenna qaadanno wax allaale iyo wixii kale oo kitaabka ka soo hara nidaam iyo maamul iyo shee waa u samaysan karnaa. Laakiin marka hore boqorta cadaaladda iyo ammaanada boqorta kitaabka aan aadno wixii kale haba noo dambeeyeen. Haddii cadaaladda laga tago oo ammaanadii laga tago qof wax loo dhiiba la waayo oo kulliga iyo lacag in la helo mooye aan natiijo kala jirin oo qof kastaa lacagta caawiso wax shaqaynaya lama arko. Annagu waa isku baaba'nay, ummaddii afkay sii dheetay, waa la jabay bimacna alkelima. Waxaan u baahannahay maanta in ceelka laga soo bixiyo. Aniga ilaahay baan weligay baryi jiray, ilaahayna waga aqbali jiray waxaan baryay ka baryay. Waxaan idiin sheegayaa muddo dheer ayaan ilaahay baryahayay weligeena ilaahay waxaan ka baryayay kama waayo. Maanta baryadii roobka waa ku helay madaxweynenimadaana ku helay rajeynaya. Markaan madaxweyne noqdana waxaan ballan qaadayaa wax allaalay waxaan qabanaya ilaahay dartiin aan u qabto ummaddayda u qabto dadkayda wax ugu qabto aan umriga inta ka hartay haddaan noolaado aan ummaddayda ugu shaqeeya doonaya. Ma rabo inaan xoolo ka helo masar oo hortay waa igu taqaaniin inta soo qaaday madaxweynaha gabmudug baan bar sheekh shaakir siiyey weligii maaragtay jaga bixiya inta qaado qof u geeyay weligii maayda arag waa laygula yaabay dowladda federaalkoona waa lagula diray tirada weydiin mudana kala raacay galab baan ka arraabay iyadoo saas yaa inaan diiday in xabad idhacdo daraaddeed baan uga tegay. Ma jeclayn in xabad hor booddo
مجعل هنا نبات وربوض وحان ربا دلكا والنبالة إن يوتي صوالي رسول الله عبتو كل حتى قولينا نبات ومارك وفرات نوها ين وأشيغينا إلهي ما كسوه إلهي ما قدرينا أسيغ عمان نوكينه يا عمان أياك وراي إلا تورمها إنه وسوكنا وريد دمانتي هاي مرة هذا كان زيجي شيدو صوبالي كتاب كاسا كتاب كاسا نوم نداء كتاب كاسا نوم نداء ومن شيء كتاب كا إنا ما تسير دتك كارك إلا هو والحفظة يا مركز الهدر مايا كتاب الهدر مايا حد على الدين ما الله عليه وكتاب اللي هو هي ما شفته لكن الشيادة وصومالي قاسم الدير واتهي وزير يدو واميغي واميغي قبولي وحن نلاني شروع نصر السلام ولوه الشيء ولوه الشيء سوية وحكا سوى الشيء سوية لوية هنا وشر ولا ريال عنيقى وحن خلدوانو شرفت الوجبين وهم لينا يا إنا كيل دورو بقول كيف السكاشة أنا وهو أنا متوهين قناعي كنت هذه الشيء يا ربي بس وما يبغى سفيه ما الخوين أنا عند قناعي أمر ليس أمر ولا سفيه وهذه عدان بالخوين مغلنا عدان من نوع هرمر إنان إلهي إذاك إلهي أنك عماه أوه ورسن إنه أنه بلاش عامل في العقل السيئة أنك أنا روسو شغطك إياه أنك أنا روسو شغطك إياه أنك أدوك قحوتية حوستك غرير إنه هينين مرة كوه إيقا مغانا واكي سنين الروت هي دوك إياه كل يوم الله صوربون إياه ستح سنة اللي إيقا بتعليه إنه سوق لي سوام عليه ورنسك إياه ما أنت ميني مو قراء ميل كستنا واكل شيء غاية هاي ويا بنين هدان بودان يا راضو وحمان ويا إلهي وعبري هيا وعلى الشيري يا مدهوين لماذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.